محمد أبو بكر عمر وحكوك قلت تليفون آيفون. bandhigga ganacsiga caafimaadka Soomaaliya ah bandhigga ugu weyn ee dalka lagu qabto ayaa maanta laga dhaafuray magaalada Muqdisho bandhiggan oo ah mid sanadlaha ayaa sanadkii labaad oo xiriir lagu qabanayaa Muqdisho wuxuuna socon doonaa muddo laba maalin oo maanta ay ka tahay boqolaal isugu jira ganacsato iyo dadyo kale ayaa isugu yimid bandhiggan oo ay soo qaban qaabisay Somali Business and Health Expo shirkadihii ka soo qayb galay bandhiggan ayaa qiimo dhimis waxay u sameeyeen dadkii goobjoog u ahaa bandhiggan iyadoo dadka halkaas yimid ay si weyn uga faa'iideysteen qiimo dhimistaasi inta oo bandhigga Saudi ayaa sidoo kale la qabtay baqti aan nasiib dadkii guuleystay lagu abaalmarinayay abaalmarinno kala duwan kuwaas oo isugu jira taleefan iPhone isa kaamirooyin agabyada electronicska iyo agabyo kale oo bixinayaan shirkadihii ka soo qayb galay bandhiggan bandhiggan ayaa waxa goobjoog ahaa dhammaan ganacsiyada dalka ka howlgala sida shirkadaha waaweyn kuwa iibiya electronicska isbitaalada bangiyada iyo wixii la mid ah bandhiggan ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda sida xilibanno wasiirro masuuliyiinka socota maamulka gobolka Banaadir rugta ganacsatada boqolaal dadweyne iyo marti sharaf kale ugu horeyn agaasimaha bandhigga ganacsiga caafimaadka ee Somali Business and Health Expo Ridwan Haji Yusuf oo bilowgiiba qaatay bandhiggan ayaa salaan kadib sharaxaad ka bixiyay bandhiggan la qabanayo sanadkii labaad oo xiriira bandhiggan Somali Business and Health Expo markii hore sababaha loo aasaasay wuxuu ahaa in marka hore sababaha loo aasaasay wuxuu ahaa in shirkadaha inay fursad u helaan meel ay ku soo bandhigi karaan ganacsigooda. Marka waxaan ku faraxsanahay sanadkan in shirkado aad u fara badan ay kasoo qayb galeen iyo dad aad u fara badan oo maxaa ladhahay iska faa'iideysanaya qiimo dhimista iyo sameynaya shirkadaha. Waxaa sharaf gaar ah inaan soo dhaweyno dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo dadyo kala duwan. naga aqbal casuumaad aan u dirnay maxamed abuukar cumar wuxuu ka mid ahaa guuleystayaashii maanta wuxuu ku guuleystay iPhone 14 Pro Max maxamed waa kan ka hadlayay deenkiisa ku aadan hadiyadda la siiyay waxaana kasoo qayb galay barnaamijkan Somali Business and Healthy aan ugu guuleystay ugu dhigay Hotel Royal Plus waxaan u mahadcelinaa dhammaan warbaahinada kasoo qayb galay iyo family-gayga waxaan sidoo kale u mahadcelinaa wasiir kuxeenka caafimaadka oo igu duusiyay hadiyadaas quruxda badan qaar ka mid ah shirkadihii qaybta ka ahaa bandhiggan ayaa sharaxay fursadda ay u hayaan bulshada muddada uu socdo bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka ee Somali Business and Health Expo waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay bandhigga weyn ee Somali Business and Health Expo oo sanadkiisa labaad ka dhacayo magaalada Muqdisho gaar ahaan Royal Palace maanta halkan waxaan u joognaa inaan soo bandhignay adeegyadeenii Star Jazeera waxaa laga helaa adeega caafimaad oo dhameystiran halkan bandhigga caafimaadka iyo mid ganacsiga waxaan kusoo bandhignay adeegyo digital casri ah shirkadda Somnic Telecom waxaa la socotiin shirkadda u dambeysay ee tahay geeska Africa shirkadii u dambeeyay ee bixiya adeega internetka marka waxaan filaynaa bandhiggan in si qurux badan ugu soo dhammaan doono mas-uuliyiinta ka qayb gashay bandhiggan ayaa ammaanay bandhigga maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho inaan u hambalyeeyo walaalaheen oo maanta kasoo qayb galay expo-gan oo ku saabsan caafimaadka oo soo bandhigida carwadan oo soo qabanqaabiyay agaasimada Ridwaan waxaan leeyahay runtii waa wax aad loogu farxo oo runtii ruux badan dadkeenana soo dhaweynaysa wax badanna abuuri doonta waxaan rabaa inaan iraahdo marka labaad waa markii labaad la yiri oo barnaamijkan ay qabato Ridwaan iyo tiimkiisu waxaan leeyahay wax badanaa laga faa'iidi doonaa hadday noqoto dadka oo maal geliyay oo hadda magacyadooda ay halkan ku qoran yihiin oo la baran doono annaga sharaf iyo milga iyo qiimey noo tahay haddaynunaa gobolka Banaadir inaan ka soo qayb galno sanadkii labaad carwadan lagu soo bandhigayo ganacsiga iyo caafimaadka runtii waa wax qiimo badan waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed inta dibad caafimaad u aado gaar ahaan dalka Hindiya sanad walba waxaa farxad ah maanta in isbitaalada qaar ee gobolka Banaadir ku yaallo in ay soo kordhiyeen adeeg caafimaad oo aan dalka laga heli jirin waxaan rabaa inaan baraarujiyo madashan muhiimadda ay leedahay inaan waxyar idinka xasuusiyo waxa ugu quruxda badan ee isha ay qabanaysa maanta waa
بوتس كإدين ديارسن يشوف كيسين كلا سمينا ماشان إسبتالا أديجي عاد وترب بدن أو قروح بدن بحنا يبقى ماشان سو استعجل قاتير توكم هتسين أن جن عصت هذا كلا بسنسية ده إيه جن برودكتس كودي سيرفيس كود بنان كسر لي نتوسيه أنت هذا بدن وانا قاني وانا بقايدني نارنتي هرمك سمينا gabagabadii wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya dr maxamed xasan bulaale oo si rasmi ah u daafuray bandhigan ayaa dul istaagay sida ay muhiim u tahay in la qabto bandhigyada noocaan oo kala ah runtii waxa ii muuqda graph weyn oo hordhac leh oo horumar leh oo hor u socod leh shirkad walba oo halkan timaadana waa shirkad runtii fahansan networkinka iyo miisaaniyadda uu leeyahay dhinaca caafimaadka waxaan u arkaa runtii maanta waxaan janis u helay fursad u helay si hoose inaan u daawado isbitaalada private ka ee maanta soo bandhigay janis aan u helay waxyaabaha ay hayaan iyo quality-ga caafimaadka heerka sare ee dalka u hayaan waan boogaadinayna waxaan leenahay meesha aan joognay sanadkii hore meel ka fiican ayaa joognaa Soomaali Shabelle TV Muqdisho ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allee leh aan mekaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi way firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinka hadda socda hadaan anaga mekaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oliyo aan nahayn gaarigaaga ku shub